xarumaha magacyada xambaarsan xarunta dhaqanka mid ka mid a oo magaalada London ku taala ayaa maalin dhaweyd waxaa lagu qabtay bandhig dhaqameed. Bandhiggaasi waxaa lagu magacaabay Somali Week, wax sasoo kale la yidhahdo Somali Week, yani si waxay isugu yimaadaan mara sanadkiiba mar miya wax sasoo kale baa la isugu yimaada. Waxaa lagu martiqaayda shaksiyaad la yaqaano oo caan ah. Markan waxaa yimid nin la yidhaahdo Nuruddin Faarax oo qoraa ah, lugada Ingiriiska wax ku qora, bogaag badanna qoray. Bogaagta uu qoray qaar ka midana gaaladu abaalgud ku siisay, waxaan la yidhaahdo abaalgudyada caalamiga ah, qaar ka mid a abaalgudya lagu siiyey. Ninkaasi wuxuu meeshuu yimid uu ka hadlay social media ku jirta maalmahan laysu dirdirayey, wuxuu aad u weeraray mabaadi'da diinta qaar ka mida. Waxaa ka mid a maalan xijaabku weeraray. Waa xarun la leeyahay dhaqankii Soomaaliyeed baa lagu ilaalinaya. Wuxuu ku tilmaamay xijaabku inuu yahay teendho, teendho. Mar kalena wuxuu yidhi waa caado carbeed. Hadalkaasi waa hadalkii mustashriqiinta, maaha isaga uguma horreeyo. Laakiin gaalo waxaa jirta diinta daraasaysay, kadibna qaabkay u duri lahaayeen barnaamijka dejiyey. Waa hadal uu soo naqliyey oo uu isagu iska dhigay inuu leeyahay. Xijaabku waa teendho, waana caado carbeed. Arrinkaasi hadduu ruux muslima yidhaahdo waa gaalnimo iska cad, maxaa yeelay xijaabku waa mima yuclam min addiin bidaruura, qur-aanka qeexay fi suurati alaxzaab ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai ilmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adna an yucrafna falaa yuhday. Suuratu nuur buu ilaahay kaga hadlay tabaaraka watacaala, oo aayada cadcad ilaahay tabaaraka watacaala ku caddeeyey. Culimada axaadiista nebiga kusoo aroortay sallallahu calayhi wasallam marka la isku daro heer mutawaatir bay gaadhaysaa axaadiista kusoo aroortay xijaabka iyo asturka dumarka. Culimada muslimiintu iskuma khilaafo, waa ijmaac. Ummaddii muslimiinta intay diinteeda ku dhaqmaysay wuxuu ahaa dhaqan ay kala dhaxashay oo lasoo kala gaadhay intaan laga leexanin. Mas'ala noocaas oo kale oo marka bannaanka taalla, ruuxu hadduu ku jeesjeeso shaki ma laha inuu gaaloobayo. Ilaahayna qur-aanku si cad ugu sheegay, maaha xukum wadaad maah, waa xukum qur-aan waay. Weliba nimankii intaa in ka fudud sheegay baa ilaahay aayaddan ku soo dejiyey. Niman munaafiqiinay ahaayeen saxaabada nebigay wax ka sheegsheegeen, waxay yidhaahdeen markii dabac iyo adduunya timaadana waa niman hunguri badan, markuu dagaal yimaadana waa niman fulaya ah, yay ku wadaan saxaabadii nebiga sallallahu calayhi wasallam. Soo ma? Marka saa ilaahay wuxuu soo dejiyey, walain sa'altahum layaquulunna innamaa kunna nakhuudu wanalcab, haddaad weydiiso waxay ku cudur daaranayaan waanu iska sheekaysanayna waana ciyaaraynay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ma aaya Allah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jeesteysaysaan. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waxbaha cudur daaranina iimaan gadaashiibaa diinta ka baxdeene. Muminiin baad ahaydeen laakiin hadalkaasaa diinta kaga baxdeen. In nacfu can daa'ifatin minkum nucadib daa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin, haddaan qaar idinka idinka mida cafinay toobad keenaan kuwa la cadaabi baa qasab jira, kuwaan cadaabayna waa jira. Marka Allah baa yidhi tabaaraka watacaala, laa tactadiruu qad kafartum, waxbaha cudur daaranina diinta waad ka baxdeen. Shoqumal maaha, wadaadna maaha, yaa yaa iska leh. Allah waa iska leh, rabbulkoon baa iska leh xukumka. Saas daraaddeed xukum cad oo sharciya oo bannaanka yaala ninka ku jeesjeesa diintu ka baxaya waa nasul qur'aan.
ma masala geli karta ciyaar geli karta ma midda labaad weeye waxaan ay ku celceliyaan liberaaliyiinta iyo cilmaaniyiinta dinlaawayaasha oo xijaabku inuu yahay caado carbeed iyagu waxay ka wadaan carab baa lahaan jirtay laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay diinteennu asal ahaan nebi maxamed baa ilaahay u soo dhiibay carabi buu ahaa luuqadday ku soo degtayna carabi bay ahayd mujtamacii ugu horreeyey ee diinta islaamka dabaqayna carab bay ahaayeen xilligaa ka hor carabtu xijaab maynan aqoonin carabtu dumarkooda waa qaawanaayeen laakiin markay diintu soo degtay oo aayaadkan iyo axaadiistani soo degtay ayaa mujtamacii muslimka ahay diinta qaatay dumarkoodii isxijaabeen sidaas daraaddeed annaga haddaanaan dadkaasi aanaan dhaqanka iyo lebiska ka qaadanin ma ingiriis baan ka qaadannaa mise faransiis baan ka qaadannaa waladu isweydiiyey marka lagu leeyay waa caado carbeed asal diintan carab baa u ah kama hadlayno mujtamacaad carbeed oo diinta ka leexday oo dariiqi ka baxay maaha laakiin asal ahaan diintan waxaa dabaqay dadkana soo gaadhsiiyey carab bay ahaayeen saxaabadii nebiga sal alla alayi wasalam baa u badnaa marka in lagugu khuukhiyo la yidhaahdo waa caado carbeed waa caado carbeed waan caado islaam waah oo qur-aankii sunnadu qeexeen marka laakiin ujeeddada laleeyay waxa weeye in lagu yidhaahdo carab baa la timid adiguna soomaali baa tahay maxaa adii carab isukiin galay halkaasaa la doonayaa in laga galo arrinta labaad ee la yaab kale waxay tahay ninkaasi muxuu ahay aqoon-yahanka waya laleeyahayo muxuu ahay abaalgudyada la siinaya qooyadii ayuu wuxuu leeyahay ammaan buu isleeyahay laakiin waa cayi wuxuu leeyahay hooyaday weligeed mayna xidhan shuka iyo xijaab mayna xidhan ayib hooyada haddayna xijaab iyo shuka xidhan ma ammaan baa mise waa cayi asagoo ku ammaan buu isleeyahay laakiin waa ceebayn annagusi hooyadii waa uga roonahayoo iyada iyo hooyooyinkii hore oo aan xijaabka qaadanin cudurdaar bay leeyihiin sax way khilaafeen sharciga laakiin cudurdaar bay leeyihiin waa wuxuu sheega maynan helin aqoon mayna lahayn intaasaa tabar ka ahayd laa yukallifu llahu nafsan ilaa wusacahaa waa u cudurdaaraynaa hooyooyinkii iyo kuwa aan muxuu ahay aqoon la-aantu haysaba u cudurdaaraynaa laakiin ammaan ma aha hooyaday way qaawaneed oo xijaab ma xidhanoo guntiinay xidhnayd ammaan ma aha waa ceeb iyo cay hooyadii u caayayo hadduu ogyahay ayib ta kale waxa weeye oo muxuu ahay mudan in iyadana la tilmaamo guntiinada ayuu wuxuu leeyahay waa lebis soomaaliyeed oo haddana lebis sharciya u ah waa lebiskii ay shareecadu amartay idinka guntiinadu ma taqaana soo guntiinadu ma fahmaysaan guntiinadu intee bay qarisaa sidan alla xidhaama gabadhii intoon iska bannaan tahay inahani way bannaan yihiin gacmihii iska bidaa warkeeda taasu wuxuu leeyahay waa lebis islaamiya waxbaha la yaabin intaasu ama islaanimada ka garanaya ama muxuu ahay ujeeddooyinka luu leeyahay waxaa igala yaab badnaa wuxuu leeyahay dumarka aan asturnayn in quruxdooda la daawado waa nicmo ilaah aladu fiirs ilaahayna qur-aan kariimka muxuu ku leeyahay waqul lilmu'miniina yaqudduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna ragga mu'miniinta ah u sheeg baale nabiga gaadhsiiyi sal alla alay wasalam inay indhahooda laabaan oyna dumarka ajnabiyaadka daawanin cilladu waxa weeye xubinka taranka si loo xifdiyo waxay ku xijisay aayaddu dumarkiina indhaha laaba dheh ya oo daawashada iyo fiirinta ragga ajnabiga ah indhaha ka laaba asaguna wuxuu leeyahy waa nicmo ilaahay
صح؟ daawashada mar bay nicmo noqotaa. Waase goorma? goormay nicmo noqotaa? waa markay xalaal kuu tahay. soo ma? ood xaaskaaga daawanayso. xaaskaagu nicmo waaye, daawo iyaduna ha ku daawato nicmo waaye. yaa laakiin. laakiin naagaha ajnabiga in la daawado waa toddobaatan jirinkaad arkayso. rader maxaa kuu laaban oo dumarka ajnabiga u daawani? waa wax la yaab la waay. waxaad moodaa dadka ay la hadlayaan yacni caqliyadooda caruur yaryar oo sibiyaana inay la hadlayaan baad moodaa nimanka noocaasi. waxa kaleeto oo la yaab lahaa markuu ka hadlayo mar kale hooyadii ka hadlayo wax la yidhaahdo free islamic wax la yidhahdo ka hadlayay weydiinayo wuxuu leeyahay hooyaday lix salaadood bay tukan jirtay bu dadkii meesha fadhiyay baa qosol la daatay caruur dhalinyara waxay ku yidhaahdeen war shan dheh shan baa la tukadaay marka hooyaday lix bay tukan jirtay shanta salaadoo garanaya laakiin ta lixaad maxay tahay ma garan kartaa xataa salaadaha muslimiintu ay tukadaan waa la yaab wuxuu garan lahay ma shan baa mise waa lix ilan hooyadii muslimood bay soo maaha marka waa ninka dhan eed arkaysaan ee muxuu ahay abaalgudyada lagu siiyey qoraallada lagu siiyey waa caanka soo wax la yaab lama ah markaasuu wuxuu doonayaa inuu maago diinta islaamka oo ka fatwoodo oo yidhaahdo muxuu ahay diintu sidanay ahayd iyo dhaqan ma ahayn iyo sidanaa saxa iyo sidanaa qaldan iyo wakaa marka keligii ma aha laakiin in badan oo ka mid ah qolyahan reer galbeedka iyo jaamacadahooda wax ku barta inta badan aqoon badan uma laha xadaaradii islaamka taariikhdii muslimiinta diinta islaamka wax badan kalama socdaan qaarna maba akhriyaan oo waxba kama warhayaan qaarna hadday akhriyaan waxay ka akhriyaan buugaagta mustashriqiinta gaalada waxaa mustashriqiin waxaa la yidhaahdaa gaalo diinta baratay si xunna u turjuntay oo luqado fara badan wax ku qortay oo qur-aanka ka hadashay oo axaadiista ka hadashay oo taariikhdii muslimiinta muxuu ahay dhalanka diiday oo kharibtay gaalada noocaasa qoraalladooday diinta islaamka ka akhriyaan markaase iyaga dhanba way maska xidhan yihiin ruuxu waxaa fiican moogtahay markuu caalamka joogo aqoonyahanna yahay xataa ha rumaysnaani laakiin waxaa la rabaa inaad maxaa adduunka ka jira aada akhrido maxaa soo jiri jiray inaad akhrido inaad akhrido thaqaafaadka ummadaha inaad akhrido inaad yacni waxay wacyigaagu ballaadhan yahay oo garashadaadu ballaadhan tahay in keliyeeta uun macalimiintaadi iyo jaamacaddaad ka soo baxday bulshadaad ku dhex nooshahay uun wixii afka ay kuu geliyeen uun inaad mantagto ma ah sida shimbirtii muxuu ahay babqada ahayd oo kaleet kaasuukud oo kaleet shimbir waxaa jirta kaasuuku la yidhaahdo muxuu ahay bini aadamka codkiisa markay maqasho wixii ruux yidhi bay jishaa yaa haddaad dhahdo iyaa iyaa bay kaa dabadhihi tag haddaad tidhahdo tag bay kaa dabadhihi marka sidii shimbirtii babqada ahayd adoo mutacallim ah inaad wixii uun lagugu soo shubay uun aad tirtidhaahdo ma ahee waxay u baahan tahay inaad thaqaafo leedahood aqoon leedahood wax akhrido ood wax miisaanto ood wax kala shaandhayso oo kan aad radido oo kan qaadato oo waxaad ka hadlaysa inaad aqoon u leedahay soo ma annaga shareecadan barannay diintan barannay haddana ummadaha thaqaafaadkoodan akhrinaa soo ma thaqaafaadka ilena waa inaad ogaato maxaa jira waa kan qur-aanku in badan inooga sheekeeyey ummadihii hore jahiliyaadkoodii muctaqadaadkoodii dhaqamadoodii akhlaaqdoodii qur-aanku waa ka sheekeeyey markuu haddana ka sheekeynayo qur-aanku waa naqdinaya yacni dulduleeladeedii ceebaheedii waxay ahayd ruuxa muthaqafka aqoonyahankaasaasoo looga baahan yahay laakiin dhibaatada kuwan haysata waxay tahay waxbay soo xambaaraan wax kalena kuma miisaamaan wixii unbay dadka u sheeg sheegaan waa aqoonyahan baana la leeyahay keligiina ma waxaan ku mithaaliyaa soomaalida waxay yidhaahdaan waxaa jiray nin indhabeelay waxuu arki jiray markii hore intuusan indhabeelin ayuu xayawaanaadka wuxuu ka arkay bahalka yidhahda bakaylaha bakaylo ku indhabeelay marka xayawaan kale muusan arkin
maadaama uu halkaa ku indhabeelay xayawaan kasta marka la sheego wuxuu yidhaahdaa bakaylaha intee buu ka dhan yahay. Maroodi baa la sheegay markaasuu leeyahay bakaylaha intee buu ka dhan yahay. Libaax baa la sheegay bakaylaha intee buu ka dhan yahay. Laana waxaan bakaylahan ma arkin Soomaa, war nimanku waxaan bakaylahan maysan arkin. sidaas daraaddeed inay iska hadlaan oo iska muxuu ahaay iska maartay catarbaqshka iska daldalaan yacni thaqaafadoodii aqoontoodaa gaadhsan tay talo balbalaadhan bay xambaarsanyan. Waa barhusoor, waa aqoonyahan, waa kan. Laakiin xaqiiqadooda markaad fiiriso waa caamo waay, xaqiiqadooda waa caamo. Markaad u fiirsato qoraalladooda akhrido, hadalkooda miisaanto, waa caamo waay. Hal meel bay waxoogaa cimrigooda ku dhammaysteen. Marka taasaa keenaysa inay yani waxyaalaha noocan oo kale ka soo baxda amitaasha. Waadna arkaysaa qaar fara badan hadda matalan idaacadaha laga waraysto oo brofesoro la yidhaahdo siyaasadka Soomaalida iyo inta badan laga waraysto, waad yaabi. Waxa aqoonta la waa yaabaya say waxay ka hadlayaan nimankay say u hadlayaan iyo aqoontooda say u gaabantay. Waana brofesor ninkaas aad arkayso. Waxaa ka mid ahaa hadallada la yaab kale ee wuxuu leeyahay diintanadii hore ee sunniga ahayd ee saxiixa ahayd ee muxuu ahay ee guntiinada lahayd buu leeyahay. Diintanadii hore ee sunniga ahayd ee saxiixa ahayd ee guntiinada lahayd. Markaasaa dadkii fadhiyay mar kale qoslaya. Anigu waxaan u malaynayaa dadkaasi waa dad muslimiin ee waxay la yaaban yihiin, aqoon darradiisay la yaaban yihiin. Asaguna wuxuu moodayaa baan u malaynayaa inay u qoslayaan oo u jiibinahayaan. Maxaa yeelay lix salaadood ba hooyada tukan jirta markuu leeyahay war shandhe baa laleeyahay, shandhe waana lagu qoslayaa war shandhe. Marka yani tee waaye diinta iyada, diinteenii hore ee sunniga ahayd ee saxiixahayd ee guntiinada lahayd waa tee. Idinku meel garan kartaa ma diin noocaasa inu inagu lahayno hore? Soomaali diin hore noocaasa ma lahayn. Soomaali islaamkaa diin u ahaa, qur-aankaa diin u ahaa, sunnada nebigaa diin u ahayd, kutubtii fiqiga ee shaaficiga ee culimmadeennu akhrin jirtay baa diin u ahayd. iyadana si cad kutubta ka bilaabatay ugu hooseysa waxaa ka bilaabanaysa cawrada dumarku ka xaggee waay, maxaa looga baahanya asturkooda xaggee asturaya. Marka diinta noocaasa xaggee Soomaali ku haysatay waay.